tartan aqooneedka bisha barakaysan ee ramadaan oo ka soconaya idaacadda city f m oo maraya samafinaalka. warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa mar kale inoo soo koobaysaa wariyaheenna xamdi abuukar xasan xamdidhool. xarunta idaacadda city f m ee magaalada johar ayaa weli waxaa ka soconaya tartan aqooneedka bisha barakaysan ee ramadaan, iyadoona tartanka uu marayo heer gabagabaa. waxaana maanta tartan adag uu dhex maray wadashir group iyo kulmis group oo labaduba ka diiwaan gashan idaacadda city f m ee magaalada johar. tartanka oo ahaa mid neg out islamarkaana gruubkii laga badiyo uu ka hari doona ayaa waxaa ka haray tartanka kulmis group, iyadoona wadajir group ay qaadatay saddexdii dhibcood ee loogu talagalay. gudoomiyaasha kulmis iyo wadajir oo la hadlay africa cable ayaa waxay cabireen dareenkooda. anigoo ah idriis axmed xaaji, ahna gudoomiyaha gruubka kulmis, maanta insha allah waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano insha allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة وبركاته. أنا أحمد أهل محمود أحمد كنا ورما يا مكو هلا مقع قلوب وذجر إن شاء الله وذجر قلوب ما أنتو حاردين قول إني عاكم تقال ودنبان وحا نتيجة دا كل واقعي قدقة قدقة ترتنا قناتك بشي بركيسان رمضان هي ورباين تسيتي اف ام. aada umaadsantahay cabdullaahi xambale sheekh axmed. maanta tartan aada u adag ayaa dhacay in labada gruubma aysan kala yareysan su-aalaha waxaa lagu bilaabay kulmis group. su-aashii koowaad waa ay qaladay, tii labaad ayay saxday, tii saddexaad way saxday, tii afaraad way qaladay, tii shanaad way qaladay, tii lixaad way qaladay, tii afar sidaas waxa ay ku keensatay afar jibcood wadajir group. su-aashii koowaad waa ay qaladay, tii labaad way qaladay, tii saddexaad ayay ka jawaabtay, sidoo kale halka faa'iideys ayay heshay, tii afaraad bay ka jawaabtay, tii shanaad way kamaysan jawaabin, tii lixaad ee ugu dambeysa ayay haddana qabsatay waa ay ka jawaabtay. sidaas darteed waxa ay heshay todoba dhibcood. sidaasi waxaa saddexdii dhibcood qaatay wadajir group oo saddexdii dhibcood qaatay labada group. maanta makaleysa yareysana waxaan leeyahay hambalyo hambalyo.